تي في يونيفرسال والسلام يا برنامج كدر يردنا أدن السودوين يا حقيت شوكتا مقعاسي مقعي محمد أمين شوكا تشيكا إثيوبيان شوكا برنامج كان ينفرسني وبرنامج أدو ونقسم ويان وإن لقاها الله دلن يرتا من نرتي وحبرتي دوني سأين أي دل كوذو هوي إني كشاقيستان سيوا ناكسن مركا رقا اللي يرادا كباحي جامعة لها علمي كلا دوان برتي فرصدنا آن لسينين او يدعي كرت بوسكو دي داد لغا كياني دبدا او لعاقير لسينا يو أرنتا سيوا ركتا هذيك محمامين أن أرنتاس والله وأرن أذحون أنا وحنا هنن مدرتي مصدر تهاد الدملي دول ديان كان شوغا وأرن أذحون أنا قلبتر كينا وين هايستا تاسي وديباتو جرتو قيقة صوماليات هذين نقول مقدشو يا هذين نقول سومالان هذين نقول سومالي ده ديجان كلاميس هذين نقول يا هذين بلا نقول مال سومالي شو تي حكم هاي سبا يا تقانا ويا يا تقانا إم حاد برتين لما ده هيو دت كان دت كنا وحبر الشدة مرت برتي ربا إن أي مدرتي ودن كودو إن أي مدرتي أي هرمل جارسيان لوم بهنا دت كاس لوم بهنا وأضيال بدو أرضية أضيال بهر أرضية وحاولين أضياشهم بعلى مقلية نقف حتى أقانت له حتى فرصة لما صيريو وحا كمامولية قف جاهلية أو جاهلة أما قف عن أقان عن قرنين وأن قرنين حتى رسبت وكل يقف كان مدر تولالك أن قرنين بس كتيرة والله لبعت بدل بعنو نهاية ستة دارو نهاية دلير الصومالية سجود أهم بقى والله الله يا مركز لبعت أصلا وحاول يهرتوا مد آد سوتش توين marka aanu waxaan dhihin lahaa maamulada Soomaalida meel ay walba ay joogan haday joogan Muqdisho Soomaali haday joogan haday Bulan joogan haday Soomaaliland joogan haday Ethiopia joogan haday Kenya joogan haday South Africa joogan haday dibadda joogan waxaan dhihin lahaa fursad aad u wanaagsan ee wadadkan abdasheen ciyaalkan abdasheen ee masterta iyo PhD iyo degree iyo diplomaha qotay wax bartay ee 30 sano qal iyo buug soo dabawaday inaad fursad siisan aanu waxaan jeclaan lahaa 24 saac inaad ka dhigataan barnaamijka inaad ku soo celcelisaan si ay madartay u qaataan boonti badan ay u qaataan madartay dadka madartay madaxda naga sareeya hoggaamaha hoggaanka haya inay madartay wax kala dhaxbaxaan oo fikrada madartay soo gudbinaysan dadka wareysanaysan inay wax ka qaataan oo wax dhalinyarta ay fursad siiyaan meesha aad joogtaada jigjiga waxa ka soo qaadaa jaamacaddii masterka ayaad qaadatay masterkii aad qaadatay waa dhameysay shaqo ayaa soo baxday dad badan baa imtixaanaad galaya ma waxa aad rajaynaysaan yuu yahay iyo xaguu ka yimid iyo deegaanka mase waxaad rajaynaysaan ama wax lagu bixiyaa aqoonta iyo kartida iyo qofku wuxuu yaqaano waa su'aal wanaagsan weeyaan meesha haddaan joogo laguma bixiyo qofka aqoontiisa iyo kartidiisa laguma bixiyo waxa lagu bixiyaa yaa dhalay waa qabiilkee qabiilkee ayuu kasoo jeedaa yuu yahay reerkee ayuu kasoo jeedaa magaaladan aad joogtay caasimadda dowlad deegaanka uu dhashay jijiyam waa mar jijiyam ya mise waa reer hebel hadda waxaa la bilaabay ba reer hebel reer hebel in madartay isku shaqaalaysiyo cidii madartay reer hebel oo kale inay madartay caasimadda iyo agaarka ay ka shaqeeyaan ma reeraha kale inay ka shaqeeyaan laga shaqaalaysiyo wadanka ay kasoo jeedaan gobolada ay kasoo jeedaan dhagax kale marka waxa isleedahay waa looga bixi karaa arrimahaas sidee lagu gaari karaa maxaa taqaana sidee lagu gaari karaa ugu dambeystii arrimahaas dhan waxa lagu gaari karaa in madartay shacabku iyo dhalinyarada waxa weeyaan dowladda inay gacanta isqabsadaan arrintana in la joojiyo oo odayaashan nahorka caya oo waxa weeyaan la isweydiinayo nin walba qabiilka iyo meesha kasoo jeedo in madartay imtixaan laga qaado ardayda in imtixaan laga qaado imtixaankaasna lagu kala baxo markii lagu kala baxo wixii madartay imtixaanka ku baasala shaqada meesha u qalmo qofka aqoonta uu soo bartay lagu shaqaalaysiiyo qofkii madartay xitaa uuna xitaa hadduu qofku dhacay xitaa in si moraal ah madartay moraalkiisa loo hagaajiyo in waxyaabo u qalmo isaga oo lagu shaqaalaysiiyo sidaas darteed qof walba oo jaamacad ka soo baxa wuxuu ku aaminayaa in uu madartay aqoontiisa inuu ku shaqayn karo